Taliska booliska magaalada Gurceel ayaa war ka soo saaray gaadiidka isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska degmada Gurceel, Cusmaan Cali Huday, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gurceel, ayaa sheegay dadka gaadiidka sida sharci darrada ahi u dhigaya hareeraha waddooyinka inay ka feejignaadaan, waxa uuna dhinac kale xusay gaadiidka muraayadaha beesalka ah u xiran yihiin inaan laga ogoleyn magaalada inta ay xaaladda ka degayso. Shacabka waxaan leenahay dhammaantiis uu baaqaynaa waddadan magaalada dhexdeeda martaahi ilaa bedertaas beder weyn ilaa bedertu waa intay ugu boobalaha badan tahay. Gaadiidleyda dhammaantood waxaan leenahay wax kaari ah oo waddada dhexdeeda laamiga dhexdeeda la istaaji karaa ma jiro. Kaari uu baakin uu leeyahay baakinkiisa istaago, waxaan keliya u ogolnahay kaari socda. Beensoolkana ciidamadu way ka howlgalayaan, horeyna bulshada uu sheegnay wax beensool oo laga ogol yahay in ka shaqeeyaan degmada Gurceel ama lagu sitaahi ma jiraan. Wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda dhinaca ay u dhacayso. Waxa uu dhinaca kale baaq u diray dad uu sheegay in ay ka shaqeynayeen falalka amni darrada ah maalmahanba ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolkaasi. Waxa uuna sheegay dhalinyaro badan inay soo dhiibeen oo kasoo goostay xoogga hubeysan ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Qof walba ee aan amniga degmada Gurceel wax u dhibaynin kana mid ahayd nimankaas oo haddana soo martay oo xafiiska booliiska inta imaato iska soo diiwaan gelisa ama maaragtay caddayn buuxda laga qoro, waxaa waaye qof xurnimadeeda iyo sharafteeda ku joogaysa deegaanka. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego meeshaan dagaalka ka dhacay ma ahan dagaal diini ah, in loo fahmana ma ahan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada tahay, hadday maaragtay culimaa udiinka tahay, dhammaantood waxaan leenahay cid walba ahay shaqadeedii iyo howlaheedii. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.